gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka awdal professor jk cismaan ciye oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmada boorama waxa uu sheegay in ay fasax geliyeen qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee degmadani boorama dhammaan wasaaradda waxbarashadu in shaqaalaha soo haray 10 qof weyaan 10kii xafiis oo min hal qofa ma subaxii maada qof kastoo soo galayana waxaanu samaynay inuu halkaa ku faraxasho markuu soo galayo iyo markuu shaqada uu ka baxayo ujeedadaasina waxa weeyaan de ka hortegi mar haddaanan xanuunkan lahayn dawo waalid ilmaha waa inaad kaga war haysaa siduu uga faa'iidaysan lahaa waqtigaa waxbarashada ay socdaan waxa halkaa iyadna ku jirto dhammaan dugsiyadii aanu seegna inay sameeyaan online dugsiyadii casaanan ahayn de ardaydii fasalada afraadka maa ardaydii kale oo dhan iyo jaamacadihiiba waxay intaa u sameynayaan si una ilmihii dibad ugu soo bixin inuu guriga ku helo cashirkiisii de waalid waa inaad kaga war haysaa inuu ilmaha jaamacadihii iyo macalinka ay u dadaalayaan inaad guriga kaga war haysaa inuu xaggii onlinekana waxbarashadii ka helo inay jaamacadaha iyo ardaydii kaleba taasina waxay ku imanaysaa haddii aynu u hoggaansanno awaamiirtii ahayd inaynu guryaha joogno umaynu waqti u helayna inaad waxdhigashadaadiina si fudud u hesho inaan muxuu ahay caafimaadkaagiina uu badqabo waxaa jirto kale wasaaraddu ku howlan tahay dhammaan ardaydii ka baxsanayd magaalooyinka tv-yadaanan lahayn qaabkii lagu gaadhsiin lahaabaa la wadaa insha allah sa ugu dhaqsaha badan leh in loo gaadhsiiyo yaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka nawdal professor jk cismaan ciye waxa uu sheegay in ay jiraan goobo si qarsoodi ah wax loogu baro ardayda gudoomiyaha ayaa sheegay inay arrintaasi ku daba jiraan waxaana uu yidhi iyaanan iskuul furan la arkin madarasad furan haddii la arko qolaa waxaa salaada subax bay wareejiyeen dee wakhti kasti oo waxbarasho ah la fasaxay ciddii lagu arko waxaan ciidanka booliisku ku amran yihiin inay xidhaan hore booliisku goob waxbarasho may gelin laakiin hadda waxay u fasaxayn goob kastoo waxbarasho ah oo aad aragtaan ee furan inaad ku fulisaan awaamiirtii markaa guddida qaranku markaasi ee ka hortega caabuqan dunida aafeeyey inay soo saartay wa jamaal cumar tubeec telefishinka badda cas 24 tv magaalada boorama